<applause> إبراهيم تروره دلني يركن أي كم وقت هاي بدأ يقبكو أيام مالمان هيستور بهن تعلم كا تضيوج الدنيا أي نصيحة كل الدنيا وفرنقين يسوع مقدس ديسا وشخص يدع يرتد عن لقف فلانين يقول بحل عن لفلانين وأنا متكد عرضة هنا قاضي يقارض عن أفريقيا وحاولنا نقضي ميسان أي كوكلا بحن جوميستها رجل بيت كا أوجه الرئي فرانسيس كا راشكو مدحوينها في كم بيجي ملتيرو كله ورجيت ثلاثة بوركينا فاسو اهنه هو جميع هو جد على يردون إذا ما عالم كسوي شيء تم على مكهر كل كيو سعد كرني معه قبل يكل سوني له هذا الله تعبان يا مستقبل كيا دنا حد لين يرد أفريقيا كشيء شركة راشكي ودمض أفريقيا dadka la socoa taarikhda dalka burkina faso iyo warbaahinta dunida ayaa kolkiiba halyeygan soddonsin jirka ee usoo baxay qaaradda afrika ku sidkay oo barbar dhigay halyey ay taarikhda iyo qaranka wadaagaan oo xukunkan soo maray isla tallaabooyinkan oo kalena qaaday soddon iyo lix sano ka hor kabtan tomas sankara oo la dilay sanadkii tawintan waxaynu ku eegaynaa koob iyo toban qodob oo kabtan ibrahim tarore kala mid yahay macalinkiisii halgankiio xornimadoonka cabtan tomas sankara ko madaxweynenimada tomas ankara waxa uu gaadhay yoolkiisii ahaa inuu noqda madaxweynaha burkina faso sanadkii bu waxauuna xilka hayey ilaa Il iyo di oo la dilay waxaana la xasuustaa inuuba isagu bixiyey magaca dalkaas eehadda burkina faso sidaas oo kale kat ibrahim tarore ayaa hantay madaxweynenimada dalkan ixdii oktoobar sanadkii hore ee laba afgembi militari ayay ku yimaadeen labadooduba oo mid waliba waxauu afgembiyey xukuumadii ka horaysay saddex iskude ayay xil ku qabteen tomas sankara waxa xilkii qabtay isagoo saddex iyo soddon sane jira cabtain ibraahim tarorena waxa uu jegada yimi isagoo soddon iyo afar sano jira afar labadooduba waxay ku ficnaayeen waxbarashada maskax ahaan una firfircoonaayeen ilaa heer jaamacadeed waxayna doorbideen inay ku biiraan ciidamada qaranka shan gumaysidiidka labadooduba waxay isku mawqif ka taagan yihiin si caddaan ahna ugu gacan saydheen gumaystaha reer galbeedka si gaar ahna waxay labadooduba dagaal qaawan kala hortegeen gumaystaha faransiiska lix aaminaadda dhulka hooyo kabtay ibraahim tarowre waxa uu kala siman yahay macalinkiisii tomas sankara dhuljacaylka iyo aaminaadda hodantinimada qaaradda afrika waxauna hadafaan u qaatay qorshuhuu macalinkiisii halgankuugu yeedhaya afrika in ay midowdo oo ay horumarisay khayraadkeeda toddoba awoodda milatari tomas sankara iyo ibraahim tarowre waxay ka midaysan yihiin in awoodda ciidanka lagu keeni karo isbeddel waxayna aaminsan yihiin in afrika ay gumaysiga reergalbeedkasi ka dulqaadi karto cudud ciidan iyo qayqa baaruudda laguna xoreeyo dhulka shacabka iyo dhaqaalaha intaba sideed ka qaybgalka shacabka toomas ankara waxa uu shacabka burkina fasa la yeeshay xidhiidh wanaagsan waxa uuna siiyey fursad ay fikirkooda iyo taladooda kula shaqeeyaan qarankooda sidaas oo kale ibraahim tarowre waxa uu bilowgii xukunkiisa caddeeyey inuu shacabka ka yimi una yimi badbaadada shacabka kana mid yahay shacabkiisa sagaal aftahanimada waa mid kale oo ay ka midiisan yihiin dhiiraanaanta fagaare ka hadalka iyo codkarnimadu toomas ankara waxaa lagu xasuustaa hadaljeedino xaada kiciyey oo inta uu hadlayo ma uuna jirin qof dhigta xoqanayay waxa uuna ka tegay khudbado wadani ah oo dhiirigelin ah kato ibraahim tarowre ayaa isna jidkaas qaaday waxaana si weyn loo xasuustaa hadaljeedinta taariikhi noqotay ee maalmo koor uu ka jeediyey shirkii raashiya iyo afrika oo ah hadaljeediinta barawjisdo dhegaha dunida iyo afrikaankaba tooshkana ku shiday hogaamiyahan muslimka ah toban uu adeegista shacabka toomas ankara waxa uu ahaa هجابية كملة شعبك وحنو إنبذن كعنتي سوقوا ديجي شعبك إذا isagoo gacantiisa ku dhisay iskuulle iyo xarumo caafimaad sidaas oo kale katibrahim tarore waxa uu judhiiba ku bilaabay shaqadiisa inuu hoos u eega shacabka una adeego obtoa isku fiaanshaa tomas sankara waxa uu dadkiisa ku dhiirigeliyey dunidana u sheegay inay isku filaadaan reer burkina faso kuna tiirsanaadaan wax soo saarkooda iyo macdantooda ay hodan ku yihiin dharka iyo cuntooyinka ayaan xiligii tomas sankara noqday waxyaabaha ay dhulkooda ka dheefsadaan shacabka burkina faso sidoo kale atibrahim trorey ayaa boodka ka jafay fikradaas fadhigii raashka iyo afrika inuu ibraahim ka codsaday ruushka inuu ka saaciday iyogalieli dowasho samaysa nukliyeerka sife ay reer burkinafaso macdantooda uga dhaliyaan koronto ku filan sidoo kale ayaamihii uu xilka la wareegay waxa uu dadkiisa ku booriyey inay isku filaadaan kana faa'idaystaan macdantooda isagoo u sheegay inaan loo baahnayn howstegidaas dalshesheeye sida faransiiska qodobadaas iyo kuwo kale ayuu ibraahim tarrore kala mid yahay macalinkiisii halgankii io xorrimadoonka toomas ankara oo uu mar labaad soo nooleyay halgankaysii reer burkina faso iyo afrika dhammaanteed ayaa u arkaa inuu dhammaystirayo jidkaas ibraahim tarore waxauu ku fadhiistay isla kursigu ku fadhiyey toomas isagoo oo dhashay laba sano kadib dilkii toomas sankara waxauna u halgamayaa isla qarankii burkina faso iyo isla qaaraddii afrika ee uu toomas sankara u halgamayay soddon iyo lix sano ka hor